وردك دك اه او هاد دا صور دعي مدحوين اها دولود قبلات كبون تلان سعيد عبدالله الدنيا ايا كباد بادي قرش لغو قاري جهربي وير ايا لغو قادي حلي او مد بدن اسلام مركان او كسو جيدة بوساسو فالكاسي وحاكد دن بي مليشي باد او دشي بيشا ورسن قلي دارود مقدشا قرحيا ايا كد عيا للا افتاي سو دواد مغالكان قري قريصوحي بادا اللو داك قيب توسي نوغوري براكتيا دا مهم كان madaxweynaha <muchas> dowlad goboleedka soomaalia ee puntland siciid cabdulaahi deni oo olaha doorashada ee uu doonayay in dib loogu doorto si xooliya u samaynayaan ayaa gaadhay degmada badhan halkaa uu kula hadlay kumanaan ruux oo shacab ah isla markaana uu daahfuray doorashooyinka isaga oo dalbaday inay codka siiyaan isaga oo ku soo jeedaa magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ahna xarunta ganacsiga ee puntland ayaa jidka loo galay

سيد درقيا ايا اللا إنه كوبت بدي بدبادي ما داما غرنالا دا غرب کا لغا تورا ايا كوا علوس بلالا اكتا ايا سعيد عبدالله الدني ايا اللا شيغا اينا غاريجي سا او سهرا اي كود عين رصاص بارسا او كا ما داما غاري بروف او سهرا او ايسان حابا دو كرينين تلابادان ايا او حين نقطة يمدلا ياب اه او آن لغا فلينين ماليشيات كا او اللا شي باشا الدارود اي هالكاسي دكتان beeshan ayaa si aada waxay u diidan tahay qorshaha siciid cabdulaahi deni ee muddo kordhinta iyada oo markaasi sidoo kale diidan habka siciid cabdulaahi deni uu doonayo in dib loogu doorto ee doorashooyinka arrintaasna waxay sababtay in la rasaaseeyo oo jidka loo galo siciid cabdulaahi deni ayaa gaaray magaalada boosaaso kadib shaqaaqadaasi waxaana halkaas uu ka wadaa kulamo gaargaar ah isaga oo doonaya dadka siyaasaddiisa markaasi ka soo horjeeda inuu ku qanciyo in markaasi ay la qaataan rabitaankiisa arintan ayaa waxay tahay mid si aad ah dadka loogu qancinayo halka reer diyaano oo markaasi boosaaso ku xoogan ay si aada u diidan yihiin qorshaha markaasi saciid cabdulaahi deni u wado ee markaasi doorashooyinka la xayirdo arrintan siciid cabdulaahi deni uu wado ee doorashooyinka la xihiirto ayaa waxay tahay mid muran iyo dood badan dhalisay dhanka kale muqdisho qarax ayaa ka dhacay waddada degmada dayni leh waxaana la eegtay ciidamo milatari ah oo shaqo ka hayay ama dhisayay xerada dayni leh halkaas oo la dejinayo ciidamada imaaraadka carabtu uu soo tababaray إمارات كأي دور صديق أو كل دوان أما دور حروحة أو يا مقدسه سي مركزي أو سي بلاريو هول جلادة أو سومالي كسم عيدا كان أو هالك اسمه كودي أي مينو لا نجي وضد تاس أو على شيء أنت اللي حقيقي إلا يلا ayaa ku naf waayey oo ku geeriyootay waxaa sidoo kale waxyeella ay ka soo gaartay oo ku dhaawacmay ilaa iyo saddex askari oo ka mid ahaa ciidammadii saaraa gaariga cabdibilaha ah ee markaasi miinala la eegtay gaari buufsan oo qooqan ah innala egtay ayay dadka deegaanku inoo xaqiijiyeen hadba wixii ku soo kordha wararkaas barnaamijyadeenna xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa daawade haddii eeba uu raallin ka hado haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag maxay yihiin ciidamada cusub ee imaaraadka carabta o usoo tababaray dowladda federaalka ee soomaaliya waxaa maalmo ka hor dalka yuganda tababar heer saraa loogu soo xiray ciidamo cusub oo qayb ka ah xukumadnaanka askari oo dowladda imaaraadku carabtu tababarso taageersn ciidamadan oo tababarka loo soo xiray jimcihii ayaa waxaa la sheegay inay yihiin urur gaar a special forces oo ka tirsan ciidamada xooga dalka isla markaana la siiyey tababar dheeraad a oo heerkiisu aada u sareeyo kaasi oo muddooyinkii dambe ku qaadanayeen cariga dalkaasi uganda xerooyin milateri oo dhaca ama ku yaalla imaaraadka carabta ayaa iyadu bixinaysa garashaadka ku baxaya tababarka ciidamada lagu tababaraayo dalka yuganda ayadoo arintan qayb ka tahay heshiis iskaasho oo lagu oo imaaraadku carabtu u ku taageerayo dhismaha dowladnimada soomaaliya sidoo kale waxay ciidamadan ka mid yihiin ilaa iyo laba iyo toban kun oo askari oo dowladda imaaraadka carabtu ay qarashkooda yo hubkoodu buxinayso lana tababarayo dawladda soomaaliya ama federaalka ee soomaaliya kuwaasi oo tababarkoodi uu ka dhacayo dalka uganda masar itoobiya iyo eretereya ciidamadii ugu horeeyey ee lagu soo tababaray dalka uganda ayaa bilooyin ka hor waxaa laga howlgeliyey magaalada caasimadda ee muqdisho iyada oo taniyo intii lasoo markaasi ay la wareegeen ammaanka caasimaddu ay wax weyn ka bedeleen markaasi oy aad markaas u yaraadeen qaraxyadii iyo dilalkii ka dhici jiray caasimadda kadib markii ay kordhiyeen baaritaanada si xoogan ha u bubucsadaane kooxihii ciyaal weerada ha yeeshee ciidamadan cusub ee tababarka loogu soo xiray uganda ayaa la sheegay inay la mid yihiin ama aysan la mid dahayn kuwii hore ee caasimadda ka howlgelayay ee ahaa booliiska militariga waxayna iyagu ka howlgeli doonaan sida la wariyey gobollada ka baxsan caasimadda isla markaana waxay ku beeri doonaan dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa dhowaan qiray in imaaraadkuwii soomaaliya u soo garab istaagay xilli ay aada ugu baahneed ayna tahay in sida ugu habboon looga faa-iideysto fursadda uu siiyey dalkeenna iyo kuwo kale ee caalamkaahba ooay markaasi la garab taagan yihiin soomaaliya taageerada si kasta ay xaaladda noqoto soomaaliya iy imaaraadka ayaa horey u gaaray heshiis isgaashi oo si gaar ah u shaqeeya ama u qosaya dhinacyada iskaashiga milatariga amniga iyo la dagaalanka argagixisada kaasooo uu qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhiga ee soomaaliya heshiiskan ayaa dowladda soomaaliya waxa uu ka caawin doonaa inay abuurto ciidamo ku filan si ay markaasi e e si buuxdo ula wareegto ama ugula wareegto howlgallada amniga ee admis eiminka ay u joogaan soomaaliya si waafaqsan aragtida dowladda ee amniga soomaaliya ayaa doonaysaa inay dhammaystirto diyaarinta ciidan ku filan ama ku dhowdhow shan iyo toban kun oo askari sannadkan aannu ku jirno ee labadi kun saddex iyo labaatanka sida uu kol hore shaaciyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud si kastaahi soomaaliya ayaa waxaa markaasi haatan ku jirtaa xaalad dagaal maxana qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalku ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhanna kooxda maleeshiyada ah ayada oo dhowaan uu si rasmiga u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska ah oo magac ahaan huwan dalalka safka hore kuwaasi oo dhowaan kulamo uu ka dhacay uganda oo ay shirgudoominaysay dowladda uganda ay isugu yimaadeen uganda soomaaliya jabuuti kinya etoobiya iyo markaasi ad dalal kale waasi oo iyagu markaasi lixaad leh ka qaadan doona dhaqdhaqaaqka ka dhanka al-shabaab wejigiisii labaadna dhowaan uu curan doono